urur siyaasadeedka barwaaqo ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigay cududiisa taageero ee madax taabashada 1,000 qof ee looga baahnaa urur siyaasadeedkaasi. Taageerayaal tiro badan oo ka tirsan ururka barwaaqo ayaa gelin horeba iska soo xaadiriyay xarunta dhexe urur siyaasadeedka barwaaqo ee magaalada Hargeysa oo ay ka socotay tirinta madax taabashada 1,000 qof, waxaana goobjoog ka ah madaxda guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta ee Somaliland, madaxda iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka barwaaqo iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka barwaaqo oo gaadhay tiradii looga baahnaa tiro ka badan, waa soo guddidu midmid u tiriyeen markii ay soo gebagabowday tirinta madax taabashada 1,000 qof ee looga baahnaa urur siyaasadeedka barwaaqo. Waxaa taageerayaasha urur siyaasadeedkaasi la hadlay mas-uuliyiinta u sarreysa ururkaasi: halgankii aan ku horeynaynay xisbinimada, tiradii loo baahnaa 10 jeer baad ku labanteen, 10 jeer baad ku labanteen, waa tiro dhaafteen, waa tiro buuxiseen, waad guulaysateen. Barwaaqo way guulaysatay, Hargeysa way ku guulaysatay, tiradii loogu talagalay way dhaaftay. Ogaada taageerayaasha barwaaqo, halganku maantuu ka idin yahay, waa hawl bilowgeed. Waxaad fariin u dirteen gobolladii Bariga, waxaad tiraahdeen Galbeed waa waxa weeyaan barwaaqo, waad u caddayseen, waad u sheegteen barwaaqo dalku ku daba faylayaa, barwaaqaa la wada noqonayaa, barwaaqaa la wada noqonayaa. Waa hambalyo, hambalyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Marka hore Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala inoo suurageliyey guushan qiimaha badan ee aynu ka soo hoynay gobolka Maroodi Jeex. Mar labaadkana waxaa mahadleh dadweynaha sharafta badan ee reer Hargeysa ee waqtigoodii qaaliga ahaa noo soo huray, ururka barwaaqo u soo huray sidii uu ugu guulaysan lahaa tirada maanta. Aad iyo aad baa u mahadsantiin waqtigiina qaaliga ah, bacadka, haraadka aad u soo hurteen muxuu ahaa ururka. Aad iyo aad baa u mahadsantiin 100%. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inaad noqotaan safiiro ururka barwaaqo ah oo inan kasta iyo inan kastaaba asxaabtiisa inay ku soo xidhaan ururka barwaaqo si aynu maalinta kama dambaysta ah ee ururka looga soo baxaya xisbina aynu u guulaysano. Waa mahadsantiin 100%, baa mahadsantiin. Waan guulaysanay, allahu akbar, rikoodkaan jebinay. Walaalayaal, waan idin mahadnaqaynaa saacadihiin iyo waqtigiin aad siin, laakiin waqti inagamay dhammaanin weli. Waxaan rajaynaynaa waqtiga dambana inaynu sidaa iyo si kasta daran shucuurteena u muujino ee berbereena iyo inta kale ka sii sareysa. Farruun baan u duraynaa Burco, Berbera, Ceergaabo, Laascaanood, iyagana waxaan rajaynaynaa sidaas oo kale. Taageerada urur siyaasadeedka barwaaqo, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa karaamo iyo sharaf faa'iidaysan. Barwaaqo guul, barwaaqo guul, barwaaqo guul. Iyo taageeradiina iyo waqtigiina qaalka ah iyadoo aad ugu shaqay aad maanta shucuurtiina nagula faraxdeen. Taasi waxay idin tusaysaa bisaylka iyo qaangaadnimada siyaasadda ururka barwaaqo inuu yahay urur la wada leeyahay oon cid gaari lahayn oo waxa weeyaan dhammaantan aynu wada suranahay. Taasi waxay ku markhaati kacday taageerada intaa leeg ee miisaankeeda leh aynu maanta rikoorka ku jabinay barwaaqo guul. Dhammaantii waa idin mahadbaxayaa waqtigiina qaaliga ah ee aad soo geliseen inaad ilaa saati nala joogtaan halkaa. Allahu akbar, barwaaqo guul, barwaaqo guul. Way guulaysanay dhammaan shacabweynaha reer Hargeysa ee 8 degmo 9 degmo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa 5,000 ilaa 6,000 inta u dhaxaysa ee isugu soo baxeen. Waxaan idiin sheegayaa inaanu tiradii ku guulaysanay inaynu xisbi qaran noqon doonno. Allahu akbar. Jamaahiirta barwaaqo waxaynu leenahay insha allahu tacaala xisbinimo u diyaar garooba. Allahu akbar, allahu akbar, mar dambe waa isu dambaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa madaxdeeda iyo xisbigeeduba. Ilaahay baa mahad iska leh maanta inoo suurageliyay inay intaasoo 1,000 qof isugu yimaadaan ururka barwaaqo. Runtii waa guul weyn oo u soo hooyay dadka gobolka Maroodi Jeex. Waxaan halkan baaq uga dira
karanaa dhamaan gobolada kale haday insha Allah biidni milaa inay iyaguna inta ay inta badan libaabka maanta Hargeysa 5000 qof wax ka badan koobka jabiyeen marka hadii ilaahay dhaado waxaan rajaynaynaa inaan gobolada karno fariintaas aan u dirayaa ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed